laftigan balaaran oo hoggaaminaya gudoomiyaha dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiid oo ay ku wariyeen saraakiisha ugu sareysa dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiid aan dhalinyarada isbeddelka ka qayb qaatay deegaanka Soomaalida isla markaana sumcad ku dhaxlay shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxa si weyn lagu soo dhaweeyay degmada Araarso oo ka tirsan gobolka Jarar intaa kadib waxay shacabka kula hadleen barxadda weyn oo lagu talagalay isla markaana loo sii diyaariyay dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiid si ay shacabka reer Araarso ugu mahadceliyaan ka qayb qaadashada ka qaybtan isbeddel doonkii deegaanka qoreyn waxa halkaas ka hadlay saraakiisha ugu sareysa oo ka mid ahaa afayeenka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiid gudoomiye ku xigeenka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiid saraakiil qoreyn waxa halkaas ka hadlay mudane Bashiir Garaad oo afayeenka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmadiid ilaahay baa mahadle inaan maanta inagoo nabad qabno aan joogno Araarso waa mahad ilaahay waxaan ogsoonahay in laba qof ama shan qof ama saddex qof aynan isku iman karin maalmo un ka hor in dadkii laydiin dulminayay laydiin dhibaateynayay ee gabadha halkan kaga hadlaysay inay ka mid ahaayeen aniga iyo madaxda kale halka fadhida iyo kuwa kale oo maqanba u wiilashaa dhasheen kuwaas oo diiday dulmiga sababtaasoo keliya ayaa laydiin dhibaateynayay waxaa tihiin halgamayaashii 8 milyan kowka ahaa ee diiday in dulmigu sii socdo waxaa diideen inuu dulmigu sii socdo marka mahad ballaadhan ilaahay baa iska leh dhammaantiinna waan idiin mahadcelinayaa ree Araarso lafdhabarka bulshada lafdhabarka dhaqaalaha lafdhabarka isku xidhka xitaa isku xidhka labada gobol ee isku xiga Faafan iyo Jarar lafdhabarkii la dagaalanka dulmiga dhib badan inuu idinka soo gaaray waan ogahay waxaan idiin wadnaa hadiyadda ah midnimo cadaalad iyo sinaan iyo dulmigii inuu maanta inaga tegay astaantayadu waa soomaalinimo micnaha iyo ujeeddada aan u soconana waa midnimo cadaalad sinaan iyo wada noolaansho iyo soo celinta karaamada iyo diinta iyo sharafta shaqsiga taas aan u halgamaynay tiina maanta waan joognay waxa maanta inala gudboo wuxuu yahay inaan gacmaha isqabsanno aan tusno hoggaan inaan u nahay 8 milyan meel qof kastana uu mas-uul ka yahay in horumarka iyo nabadda iyo gacmahan isqabsanno iyo wada noolaanshuhu inuu mu'akad yahay waxaan u mahadcelinayaa reer Araarso oo wiilashoodii ay ahaayeen lafdhabarka dulmadiid dulmadiid waa soomaali soomaali baynu nahay soomaali wax ka sokeeya hadafkanagu ma ahayn astaantanaduna ma ahayn adeerayaalo waan ogahay culayso fara badan oo idin soo gaadhay waqti ciil hoynu soo marnay yaa meesha idinku celiyey marka waxaan dhihi karaa wiilashiinnii waxay idiin soo bilaabeen ee aada si weyseen ee laidiin soo dhibay ee labdhafta ay u ahaayeen dib ha u celin xornimada basaa baynu ugu filanno inaynu hadli karno dowladdan hadda aan dulmadiid weeyaan mustafa waa nin dulmadiid ah waxaanu idiin ballanqaadaynaa qof bini aadamo xorriyaddiisa dambe oo la cadaadinayaa wuxuu aaminsan yahay inaynan dib dambe u dhicin haddii ay xukuumaddan tan ah ama tu kaloo soo socota ay samaysanaan inta uu dulmadiid joogo ama ay kuwo kale ugu dhiibayaan tooshkay u dhiibayaan in aanan ka aaminsaynin oo aanu daba taagannahay sidii aroskii hore ugu qaylinay aanu farta ugu fiiqayno anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka daawa ee gaar ahaan marka hore liibaan la ysku oran jiray xildhibaanadii heer federaal ee gobolkaasi ka tirsanaan jirtay baan ahaa dulmiga dadka diiday saldhig baad u tihiin mahad ballaaran baan idiin celinayaa gaar ahaan degmadan haddaan joogno waxaan doonaynaa dulmiga in yar unbaa bilowda inay diiddo in badanna way ku taageeraysaa dadkii ku taageeray ee dulmigii diiday inaad tihiin ayaan aaminsannahay qaabka ballaaran ee aad noo soo dhaweyseenna aad baa mahad idinkaga celinaynaa guushii aan dhalinay inaan ilaahay ugu shukrinaa la rabaa waxaa kaloon rabnaa in ma garanaysaa la sii xoojiyo oo la hayo guusha in la hadhiyaa la rabaa way dhalataa guusha laakiin haynteeda adag inaan hayno oo aan qabyaaladda iyo waxyaalaha nan jeclaysiga ah iyo waxa aan iska ilaalino
وحال الرباء إن أن مجرنس عجمع إسقاب سنة أو وحي هري ورد عياو كلا إنه سدب دم بينه ورد عين ودمن الوحال كاسكها لي شعب كده باتد وجيستي حكومتي هري وهم هذا الله وين واحد أم هذا إلهي ما أنت هلكن هو كان كاني وهم سلام يا ملاحظة المديد إيه كان تي إلهي ما قبل هذا كاني ملاحظة المديد أنا وحنا هيتكي أرسل رشيد ديجانكا تكي لسود الميدة تكي لدبي تكي العقابي تكي وحنا هاي أيامتي لا يجي أيضا السيد الرنور هذين يدرات أورق لك هيك عظم كريتك ماذا كده على نوب بابي أنا جايين أنا يرون على خاصة ما لا يستحوري سكار بالنول لاي مركا وحويان مقالة دارار صد المبضن يدبي تبضن بصوم رطي كل جي والنا وذحري أنا جي وذيك عداني وطقي دكمة أول سوق هاي حري وحلا يقول حدا خرا هذي قلورين تري إهن عبد بدار ولا سكايا ذكتيني ذي عبد الرحمن بوح تي في ستار تكمل الرسول قبل كشر